مدحوينها الصومالي لان مدلا موسى بيحي عبدي او اي وهليان قدومياشا اصحابتا معارض كيوعدية وضاني عبد الرحمن محمد عبد الله عرو اي انشينير فيصل علي ورابي او سيوة تشيرا شرشرا هذا وقبتي اقل كمدحتوية دا الصومالي لان ايا كهضلي انت دولد دا الصومالي يلقع فيي سوغونا فرين عاد مدحوين بيحي ادري بانك اللعقتا ادونك بحي وصوصاري ويلد بانك ادونك ان دولد الوريجيني الصومالي ريبابلك اللي احدا كيلا اساسي ee koobiye 19 kiina kala burburtay in laga dhaafay deebihii xoogoodii mucaawarad toosan la siinayo warqadu ay soo qoreen ay soo baahiyeen mar waa akhridayna ereyga Somaliland si cad u kuma saarin markay sheegeen Soomaaliya iyo shantooda maamul gobol waxa lahayn Somaliland oo koobiye 19 kiibay sheegtay inay ka baxday labana ixtiraafin waan ka saaray oo dawlad gaar ah soo saro gaar u taagan kuma cadda waxaan halkan ka gudbinaa fariin dan reer Soomaaliland nahay dawladda Soomaali Republic la oran jiray ee markii dambe qoobtay magaca Soomaali Democratic Republic koobiye 19 kiibay kala baxday Soomaaliland oo markii hore dawlad gaar ah u xubirtay ahayd ilaa koobiye 19 goor u taagantay ictiraafka siyaasiga iyo cid aan ictiraafada jirtaa ilaahayna waa ictiraaf anaguna waa ictiraafnay sodon ka sanana waanu wariban u kala joognay idina iyagana waa ogeyeen ilaahayna waa ogeyay anana waa ogna banka adduunka waxa leena laba dowlad oo xilkiis u tagay koobis gaashka kala baxay mid walba sideeda iyo gaarkeeda loogala macaamilaya Soomaali hadii la leeyahay kuma ictiraafsano kala macaamilimayno Soomaali waxa ka dhaafteen iyo waxa qabsanay ka idin taala anagu Soomaaliad baan dowlad gaarka ahayd baan markii hore tagnay waxa wixii nalaga hadlaayo anaga nalaga xajoonay nalo soo marin maayo ciid kale madax bannaanida iyo ictiraafka sheenisa waa kan ka baxnay ee ka dagaalanay ee goorda uga joogno ee dowladda ka dhisanay taasna waa fariinta labaad oo aan u diray baanka adduunka inga kale madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay diidmadii golaha wakiilada Soomaaliland maanta ku diideen labadii xubnood ee komishanka qaranka waxaanu yiri wakiiladu wuxuu soo diiday fadhigoodii afaristan labadii xubnood ee labada xisbiga mucaaradka soo gudbiyeen oo ay ahayd laga suwayeen ansixiyaan si loo dhaqaajiyo hawshii komishanka in badan dhibaateedu inuu raagtay golaha wakiiladu waa sharci way madax bannaan yihiin go'aankoodiga xoro sharciyada taa waa arkayna waana waa qabalnaa waxa ay soo saareen oo ma diidanin laakiin waxa taala talada dalka iyo danta dalku maanta waxay ku jirtaa inaan isu wadano komishanka dhibtiisa wuxuu ina gaarsiiyay laba sanoodir dheeraad wajiyaal badan buu leeyahay ayuu lahaa khilaaf badan baa ka jiray dalko dhan baa ku jira dhibaato laba sanoad iyo hay'ad oo khilaaf aan kaas oo laga murmayay waynu soo afjaray iyada oo qaranku maanta midaysan yahay oo wax walba laga heshiiyay oo xisbiyada mucaaradka la ogreysay in labadooda keenay ogolaadeen oo ummadii kale raacsanayd iyo wixii khilaaf aanu dhameynay oo ay ahayd midnimada inaan u dhaqaaqno oo aynu doorashaynaa hadii ilaahay balaad naga dul qaado midnimada iyo wada jirka dalku ku jiray maanta inaan saxiyaa arintaasi kama nafri qaranku kama nafri sawlo suuliyani marka waa saddex go oo xar wixii uu gaaray maanta taas way dhacday tala looga noqon qaran ahaan iyo xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan iyo wakiilada laftooda tala inuu soo noqon oo maxay inoo dareen oo eegi taana intaas aanu kala yarahay waa golaha wax tiraabayna laakiin arinta tala ayuu iska noqonayna qaran iyo tu xisbi walba waxaan ku ugu mahadnaqay labada xisbi gudoomiyashooda la jooga arinta ay maanta si dheer uga wada hadalay dantuna ay ku jirto inaanay noqon mid dibnidu ku taag iyo ka ficiltana ku falceli xaaladda maanta aynu ku jirro ay ku habboon tahay qofkii qalad tirsada xitaa inuu isku soo gaaro oo leena war maxay ku yeelay waxa saaray oo qofka tirsada lagu noqdo way ku mahadsan yihiin arintaasi qaran baan tan dambe uga yeelanaynaa oo la isugu noqonaya golahana wuxuu ka mid yahay qaranka talada baan ku gaar doonaa waan ku soo celin doonaa arrin dambe oo arrinta maxaa laga yaraaya sida qaran ku soo rooca maxaa lagu midoobaa maxaan surxaanteena ku yareynaa ayaan ku gali doonaa gabagabadii madaxweyne Biixi waxa uu fariin u diray bulshada Soomaaliland isagoo uga digay xanuunka coronaviruska aafada cudurkan la yiraahdo coronavirus ee adduunka oo dhan saameeyay ilaahay baa awood leh inuu arrin aafadiisa ilaahay dhammaanteen in naga nabadgeliyo wixii muslimka nabadgeliyo caalamkuna ka nabadgeliyo ummadda Soomaaliland
وانتهينا الاسماق لسارك وشكت كو كان هاينا وحان ريره اي نراعنا تلوينك اي صوب بحيان رخاتير تينا يكو ادونك اوردان سيلوغان نوضغلو لباتديس ما انت وحي نوغن هاي ادوية دل آنو ساميني مجرتو كما دونين ادوية دلو ساميني الهي مهدي الا هادو حبقانا ما هاينا لكن وحا جرته انو بخانكو مدقاته ومرق لك قرحه ستيرا بضان سيدي كون عدد لك انجليس وكري او مدهرده او آلا قرينين عيد بكتايا عيد كري ووح مروا الوصابي حكرا ستا لوغا ديكتونا دو وحا الله يسكن راعي ان دادك بنا آدمكو سيدي قولو كغنبت قرية حدو يبادر خساريس وكو يراريان وان لك الفوادو waxaa la soo ogaaday waxaa laga qaadaa oo cudurkan cudurka kala dheer yahay wuxuu faafaa si cudur kasta oo kala u faafo cudurada qaar sida TB oo kale iyo hargabka qaarki wuxuu ku gudbaa hawada oo marka la qufacaa kala qaada uu ku gudbayaa qufici cudurada qaar oo kuwa maqaarka u badan waxa lagu kala qaada taabashada iyo labada qof markay istaabtaan اما امال تابتا قفك او ماشي او تابتاي اذا كدوا تابتو تانو خفافا او وانا قانو للا يعود رادي كالي عود رادي قانو حاي خفافا بيه او اي صار راعان اما عنتدا او اي صار راعان او دبتنا عود رادي لعو تينا ولو ذاقة مركاز سيكستو عود رفافو وفافا لما تبدا نوليه daqaalihi caafimaadkii isku xidhaashii qoyska ama ehelka oo inaga dad muslimiin nahay dhaqan beer leenahay aabo hooyo walaal abti adeer war isku xidhana marka dadka isku xidhanina deewada joogan mar walba isku dhageyi tiina waxa la yahay kala fogaad marka noloshii buu si walba u saameeyay dhibaatada ugu weyn oo inagu adag dhaqan ahaan marka dadka fariintan u farayna waxa weeye si aad aadna u nabad gasho dadka inuu nabad gelino hala raaco sida quraan ku baxsan karaan hala ilaaliyo oo kamid tahay meel kasto lagu soo ururay hala yareey meera aanan yareyn kareen baa jirto deegaanka guriyo way nagu ciliiri guriyaha dadka oo jaarkii labadii guriyo isku dhagan yihiin dadkeenu waa qoysas balaaran toban qof baa meel wada seexda waa dhaqan iyo taageero reer ahba kari karo laakiin meelaha aanu kari karaynu kara fogaano meelaha shaqada kamida waxaa kamida waxaa la wixii meel lagu ciyaaraya rasuul yimaado waxaa kamida maqaaxiyaasha algu dacabaya kuraasada isu soo ururaayo waxaa kamida hudheelkii ciliiriya cuntada in la isugu kala qaato waxaa kamida marka dukaankii wax laga iibsanaayo in kuyu kala fogaado loo la kala durko waxaa kamida oo inoogu daran goobaha qaaska marka la iibsanayo konton baa la isku dul taagay marka la mafaarisho ninkii qayiray ma doono inuu goor u qayiro waa inuu meel kurawra tese adada u nabad gasho ubadkaaga u nabad galiso waayeelkeena jilacsan u nabad galo waxaan u baahanahay inaan waxyaalaha ilaalino intaan dhaqtarada waa ka hadlayaan inaan waa ka hadlayna cod hortiba war mala si gangantaa intaanu inoo iman inta aynu iska sii qabanno ilaa hadda ilaahay mahad weer joognaa wali war loodanahay waa sala filaya saacad kasta dadka kama duwanin dal kama duwanin talabaad hadiba ay wax imaadaan cudur arkanayaan la sasin oo qofkii bukay isagu raha islaaliyo dadkooduna ha u ogolaada inay ilaaliyaan waxaanu nahay dad isu naxariis badan qofka bukooda waa lagu wada yaacaa waa la wada dultagayaa waa la wada dhowaanayaa hooyada awowga abtiga walaalkaa bukooda kama fogaan kartid laakiin cudurkan wuxuu ina farayaa dhakhaatiirta ka shaqaysa mooyaane in qofkii meel gaar lagu hayo maaha waxaanu jaraa naxariistii iyo ehelnimadii iyo diintu ayna faraysay waalidka laakiin waa masiibo dee u gudbisa dadka kale waxyaalaha inaanu aada iyo aada u maqalo waanadaa wadajir baan usoo jeedinaynaa danteenaa ku jirta in badanna waa laga hadlay dhibaatooyinka uu keeno ama marka la dadaalayo maarata dadkan guddida ka shaqeynaya si ay dadka dhibaatooyinka soo gaarana dalku maanta wuxuu wada shaqeynayaa si qaranimo ah dhakhaatiirtu waxay bixiyaan dowladdu fursad ha loo dhigan wulaado oo qofku yuu dan u leeyahay ka raacin oona muran iyo argeegta ka keenin waa badbaadi qaran kodhane
maanta waxa aanu maqaad ogtihiin in Ethiopia wixii arday joogtay oo dhan ee aan dalkeeda ahayn jaamacadii la xiray la yiri in waliba hal xiriyo meeshii ha tago arbacadii waan warka helay khamiistina waxaan u diyaarinay baabuurtii ka soo qaadayna Ethiopia toddobaadii bas oo horeeyay maanta oo jaaray joogaan kuwii kale caawiyay soo galayaan 48 saacadood soo socda 300 arday ay imaanayaan reer Soomaaliland Hargeysa la keenay dowladda tan waxa ka digan deegaamadoodii waxa lagu hubinayaa wajale xanuunkooda wixii laga shakiyo dhakhaatiir badan baa tagtay ciidanka tagay dabcan waa la cadibayaa muddo ay joogayaan meesha inta la baarayo maalmo ma aha laakiin waxaa la doonayaa inay iyagu la ahaan samaan awaamirta waxa ka daran ehelkooda ka hortagaya ama soo dhaweynay oo dadkeen wada caafimaad badan oo jecel ma qaadanayaan awaamirtii qofkii ka baneenaaba wuxuu leeyahay meenkayga diidiisa dhibaato ma qabaan dhammaantooda caafimaad qabaan siday xaggaa kaga soo baxeen in badanna way hadhay wixii malaya waa la soo diray waxa intaa dheer oo idiin sheegaya dhammaan badanka soomaaliya ardaydeedii oo dhan oo aan diyaar garow malaha helin ama si wax u dhaceen in badan baa soo socota oo ku soo aadan wajaale oo bas soo kareysto isoo abaabri iyagana haddii ay wajaale noogu imaadaan qofkii muslimna ee dhibaataysan ama bini aadmiya ama soomaaliya ee dhibaata wadana waynu taageeraynaa iyagana waxay ku dadaalaan inaanu toos u gudbino waanu la hadalay gobollada dhadhow oo dhan aan leenahay haddii dariiqaan soo marno idina u diyaar garoobo horan oo gudbiya iyaga haddii alla ilaahda uga jaala ilaa toos u laamid ah inaan ugaadkood diyaarinaaba inu ku talagayna hawlahaasa inoo yaalla aw aanu doonno dhammaanteen inu ka midoono taasi waa ta koobaad ee culayskaada ee maanta saddexda gudoomiye xisbi iyo anigu madaxweyne waanu ku wada joogno oonu ka midaysanay farintaa